شيخ عبد الله عمر عبد الدوله شيخ رشيد يره ايا اس اسا علاجك ايو هيئه خيريه دوله فونديشن شيخ وخي مركاسي كدنبيه و هو اسكو هولايي مالين با مالينتا حقتا حقبتيركا ادهيغدا كلا دوون اي بولشده سوماليات كغه باهانت هاي اسغونا غبي اهان با مانتا سو افجري عابشدي كتاغنان جيرتي هليلتان كدادكا خارونتا دارتوبا اوغا ايمانيا غودها دالكا ايو ديبديسا kuwaasoo in badan dhacday in ay ku kacsoobaan xarumo ku qaraabta magaca Sheekha halka qaar koodna iska dawareeg fara badan kadib markii ay waayaan cid ku hagta xarunta rasmiga ah ee Sheekhu fariisto isaga laabtaan halkay ka yimaadeen hase yeeshee si ay santaas u dhicin ayuu Sheekh maanta ku dhawaaqay yagleelida travel agency lagu dibirayo dhamaan adeegyada safarka kaliya ma ahan shaqadiisu tikid jarida iyo alaabaha la qaadaya ama la keenayo gudaha dalka ee wuxuu noqonayaa mid si shaki la'aan ah isugu xira kumanaanka sheekha doonaya iyo xaruntaba isla markaana si dhib yar oo sahlan ku soo gaarsiiya xarunta halka noqoshadoodana gaarigi ka qaada xarunta leexleexad la'aan u geenaya diyaaradii ay ka raaci lahaayeen garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho ugu horeyntii agaasimaha cusub ee Dawla Tourism and Travel Cargo Agency Abdi Fitaah Abdi Qadir Roble ayaa bulshada la wadaagaya adeegyada ay u fulin doonaan Dawla Travel Agency and Tourism and Cargo qabanaya fiisooyinka xaj wal umra tigidada cargoga qofka meel kasta uu joogo everywhere international noolay local noolay hadaan ku soo laabto localka gobolada Soomaaliya dhan diyaaradu way tagaan waliba inkastoo hadda gobol cusub xataa lagu soo daray ay ka mid tahay buuhoodo kale halkan anahu inoo ku dhow Jawhar way tagaan halkaas dadka aanu helayna tigidha meel kasta u baahdan gobolada Soomaaliya international ka ku soo haray international ka meel kasta qofku u joogo tigidhadiisa si fudud isoo ku helayo xarunta u fududeynayso tigidhadaas international ah qofka ay ka miqnaanayaan wax ka yar nus saac haddii magaciisa baasaboorkiisa ama magaciisa soo gudbiyo halka tigidka lagu diray aan u qaban doono waliba markuu ka yimaado tigidka aan u dhameystirno oo ka yimaado Europe meel kasta ba ahaato Ameerikanka ama Canada airport-ka markuu saa u yimaado aan la socono diyaaradu la socdo diyaarada time ka imaaneyso waqtiga ay soo degayso aan ugu tagana diyaarada hoosteeda annagu oo u khidmeeyayna wixii looga baahan yahay airport-ka markuu soo dego ay ka mid tahay in ofisada dalku galka uu helo soo qaadno keeno xarunta meesha uga baahan yahay ama magaalada meesha uu deegaanka uu ku haysto ama dadkiisa uu joogan haduu xarunta si toos ah ugu baahan yahay aan keenino annagu wax lacag ka qaadeen aanu si free ku soo qaadeyno khidmadaas aanu ka aragnay dadka baahi badan oo ka timi qofka haduu Yurub ka yimaado ama Soomaali ka yimaado asoo xaruntii aanan isaleen waana ku mahadsanahay maamulka guud ee idmaday in travel agency-ga la sameeyo aan madax ka noqdo gobolada ku soo haray hadda caabud waa qof kale gedo kale dhoblo kale to dollar oo kale baladweyne dadka ka yimaada markii soo degan waa mar dhoof dadka waa dad miyi ka yimaa maalahaas aan diyaar soo raacin airport-ka markuu yimaa qofkii sidoo kale markuu qofku baxayo muhiimadda uu loo baahay waa bixitaanka maatinka qofku markuu yimaada anaga joogna bixitaanka qofku markuu baxayo airport-ku hool badan yahay waxa la sii maraa meelo badan qofka waxa laga yaabaa inuu wadadi laga galay inuu aqoon waxa laga yaabaa inuu counter-ka diyaaradu isaarnayd oo ku qornaa inuu garan waayo dad weydiiyo qofka weydiinayo si loo meeyo arabaha halkaasad yani waxa soo dhan waa meel baan iska dhignay waxaan rabnaa qofkii xarunta saan uga qaadno inaan geeyno counter-ka body bus-ka u qaadno waiting-ka geeyno diyaaradda ku hubino anagu ugu hor dhow ugu dhawaanayna hor ilaahay iyo khidmadda aanu jecel lahayn dadkay mar walba aan ugu soo dhawayno travel agency-ga wasaasa loo furay Cali Maxamed Guure Cali Dheere maamul xigeenka cilaajka Darutoba ayaa u xaqiijinaya qof kasto doonaya cilaajka in isagoo halkiisa jooga u sii diyaarin doonaana halku ku hayn lahaa iyo in loo sii diyaarinayo goorta ay sheekha kulmayaan isla markaana safarkiisa iyo adeega uu u baahan yahayba isku jaangoynayaan shaqada ayaan tan macnaha Sheekh iyo aad u mashquulsan oo ku mashquulsan dadkii gudaha online zoom ka ahay guriyihi haddana cabasho far badan ayaa wax nooga timid dadkii noo iimaanay dibadaha iyo gobolada nooga iimaanay waxaan garowsanay in aan sameeyno xafiis la yiraahdo Dawla Travel and Tourism and Cargo Agency xafiiskaas oo ah mid u qidmayn doono dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga
maadaama xaruntu dad badan iyo cabasho fara badan naga soo gaartay biidnillaahi waxaan hadda isla garanay sheekha qeyr allah si xafidullah in aan sameeyno xafiiskaas oo dadku u shaqeeyo xafiiskaas dawla travel and tourism agency shaqadiisu waxay noqon doontaa mid local ah iyo mid international labadaba qofka asiga oo joogo meeshkiisa uu na soo wici karaa wuxuuna weydiisan karaa inaan u qabano qolka uu jiifa lahay inaan sheekhi aan ku xariirino maadaama aribolkan laga soo qaado uu rabo in inta la keeno uu rabo intaas anaga ayaa u qidmeynayno si markuu meeshan soo gaarana wixii soo diyaar ayuu imaanayaa kadibna waxa lagu xiraa sheekhi hadii qol noqolayd hadii imkaaniyad kale noqolayd hadii xataa waxyaabo kale oo maaragtay uu u baahan yahay noqolayd waa u sameynaynaa waana soo dhaweynaynaa dadkaas maaragtay oo dibadaha ka imaanaya xanuunada ruuxiga hayo oo mar walba cabashadooda aad macnaha noogu badateen qofkii macnaha interest ahaa inuu soo baxo macnaha awoodi karo waxaan leenahay soo bax noo imaa gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa ugu dambeyntii sheekh cabdillaahi cumar cabdi dawla sheekh rusheeye yare hindisaha shirkadan ahna milkiilaha xarumaha guud ayaa ka dhawaajiyey in hiigsigoodu yahay maadaama diyaaradaha lookalka si maalinla ah loo kireysto iyagoo qudhooda kireyn doonaan diyaarad u gooni ah dadka ka imaanaya gobolada dalka بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلي وسلم على رسول الكريم إن شاء الله تعالى إن هلكنا وحرمت علاج كده التوبة إن سيدا هذا دو أركي سينا ما وضع مغلي سين تبا إن حرمت وحنا كل سكر لني إن قيبت هاس ما أركت هاي ترافل لذا وهذا نقطة دتك كي من يدي بدها يا هذا نقطة إن دتك قبل كي من ينتبه وجيت كا يمهمة دو مركم حيت هاي وحنا كي إن بقول قف oo maalinkii soo degeen laga bilaabo ilaa 20 casho kale raadinaya xaruntii saaki qabiladu waxa la ii keenay maama baa la ii keenay xaqiiqatan bareela saaran waxaan u maleynayaa cadaadeen laga keenay maamada ayda meel baa la geeyay shirka wala ku taala xaqiiqatan waan garanayaa meesha magaceedan waa la ii sheegay waxay yiraahdeen $45 shub qofkaana waxa la saaray quraanka 40 maalmood waxaan keenaysan baa lahayd $500 baa keenaysan marka waxa ma aragtay ka imaaday cabasho farabad ma ka timid dadkii gobolada ka imanay iyo dadkii ma aragtay ka imanay wadamada fogfog marka saadarteeda marka maadaama baahidii aan aragnay oo dadkii ma aragtay la khaldaya la duufsanaya ama maalmo badan waqti ay bixinayaan waxaan go'aansanay marka in dadka ayuu halka jooga kolba lambar lagu soo qori doono halkan lambarada soo wacan qof walba halka uu joogo dunida meel la meesha doonta noqoto oo ka joogo in maareeyo tikidkii halka taleefanka soo waca loo jaro kadibna loo soo diro oo halka yimaado elborka markuu yimaadana baabuurtii ba maareeytaa u diyaarsan oo lagu soo qaadaya halkan la keenaya si toos marka waxa lagu soo gudbinaya xaruntii ba lagu soo gudbinaa si marka qofka u helo qabiilada uu helo maadaama dadka ay waqti ay soo qaadanayaan ama waqti yar ay ku soo talagalayaan soo soo waqti badan ugu lumin si toos in cilaajka loo keeno anigana aan u qaabilo aan wareeso kadib inta maalmood aan isdhihi karno alla ilaa way ku filan tahay inaan u sheegno markii hadhow qofka dawadiisa iyo cilaajintiisa ay u dhammaatana si dhib yar uu ku baxo haddana maaragtay halkan tikidka loogu jaro ilaa diyaaradii lagu soo hubsado marka intaba dad baan u diyaarinay insha allahu tacaala oo hoolaha si ummada u qabta muhiimada kale aan intaa u sameeyno waxay tahay goboladii dadkii masaakiinta muslimiinta Soomaaliyeed ee ku dhibaateysnaa in lagu caawiyo quraanka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala in badan oo kamid ah kuwa wadaad isku sheegay is hortaageen caawinaad dadka halka lagu caawinayay marka waxaan gartay halka maadaama laga hor istaagay halka markay yimaadaan niman kale wadaada ayagana sheeganaya cilaajo u furan dadkii baaranaya si markay ugu dhib yaraato baan arintan u sameeyay insha Allahu ta'ala kolba waxaan u maleynayaa baabuur badan oo bufisan waa la arkay oo xarunta iska leh laakiin fil mustaqbal insha Allahu ta'ala maalmahan soo dhow ama ay foodan ugu soo haayana waxaan maalintii ugu bishaareynay walaalaha ku sugan gobolada dalka Soomaaliya in diyaarad ayaga khaas ah aan u kireen doona insha Allahu ta'ala marka ay lagu soo qaadi doono halkana ay keenin doonta si maaragtay cilaajkii iyo hawliga ugu fudaaran tan tilaabadii koowaad weeye oo aan qaadno dadka cilaajka u soo baahan oo maaragtaan ugu fududeynayn oo ah tikidhada qof walba meesha uu joogo in loogu diro waa tilaabada koowaad ee aan ugu fududeynayn dadka cilaajka soo booqanaya
tilaabada xigta waxay noqon doontaa insha Allah ta'ala dadka gobolada jooga in diyaaradaan u kireen insha Allah ta'ala en hada billahi tawfiq wa duusti farsamada iyo codanti maxamed yulka intan muqaal kale mid ku midoona asxaabay nabad galiyo lo diruhuna wuxuu ku helaya saad ama account-kiisa Dar es Salaam bank haddaba si aad u isticmaasho app-ka BC waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga PC